kula wacana wanaagsan dhammaan ba khayr taa wada naga daawanaysay kusoo dhawaada barnaamijkeenii marwo waqtigan oo kale aadna uga baratayn in halkeedii ka sii dayno ee waa qayb kale cusub iyo weliba marti kale cusub maanta mawduucayna ka wada sheekaysan doonaa waa tarbiyadda caruurta iyo weliba waxbarashada haweenka ee sida loo tayin lahaa barnaamijka marti waxay noogu ah ayn ayaan naasir cabdiraxmaan ee kusoo dhawa ayaan barnaamijka marwo ee waa gabar khabiiro ah barashada haweenka iyo dhiirigelinta iyo waxyaabahaas iyo sida uwadka oo tayale loo soo saari lahaa marka hore ayaan soo wada dhawayno kusoo dhawo barnaamijka marwo walaal nimco waan ku dhawaaxay barnaamijka yastan tv waad mahadsantahay aad iyo aad mahadsantahay ugu horeyn bal waxaa doonaya taariikhdaada inaad noo soo koobto mahadsanid walaalo kolley taariikh saa usii weynba malihii laakiin danka aqoonta iskuolka secondariga waxaan kaga baxay magaalada hargeysa digrigii jaamacadda koobaad waxaan ku diyaariyay kuliyadda maamulka iyo xisaabaadka sidoo kale waxaan diyaariyay diploma shariica islaamiya post graduate child psychology and parentina imkana waxaan wadaa master in human resource management and leadership maasha allah bal su-aashiina koobaad waxay noqon doontaa barnaamijkii dib iska gudageli doonaa fursad intee le'eg bay heli kartaa gabadha waxbaratay gabadha waxbaratay horta way ka jaanisiya badan tahay gabadhaan waxbaran waqtigan hadda la joogo berigaor waxaa la odhan jiray qofka umiga ah yani waxna qorin waxna akhriyin weyaan laakiin hadda waxaa lahaa qofka umiga wax weyaan qof yani aan horusocod nololeed lahayn soo aqoonta hadda casrigan la jooga waxay gabadha janis u siineysaa inay la jaanqaado nolosha hadda la nool yahay sidoo kale dee gabadh waxbaratay waxaan anigu aaminsanay inay tahay diamond sida loo helaana ay tahay si adag soo hooyo waxbaratay gabadh waxbaratay waxay macnaheedu tahay soo saarista jiil aada u qurux badan marka in gabadh waxbaratay ay dunida kusoo kordhinaysa wax fiican baan anigu aaminsanaa waxay ku kala duwan yihiin gabadha waxbaratay iyo sidoo kale gabadhaan waxbaran walaa horta berigii hore gabadh haddaan waxba baran saameyn weyn kumay lahayn nolosheeda laakiin hadda casrigan la nool yahay waaba casri aqoon iyo tiknolojiyadii socoto fabacdiin qofka haddaan waxba baranin maba la jaanqaadi karo casriga nolosha gabadhaan waxba baranina waxaan aaminsanahay walow caqli iyo maskax laisdheeriya haddana casrigan hadda la nool yahay caqabado badana nololeed ayaa ka hor imanaya halka gabadha waxbaratay dee aqoonteedii iyo khibradii nololeed ay ku maaraynayso problemska nolosha soo wajaha waa hagaag gabadha marka qoys samaysato inta badan waxbarashadeeda oo kale waanba way ka hadhaa anba waxbarasho taya leh inta badan ma samayso maxaa taasoo kale aad odhan kartaa sabab bay u tahay anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay yani qoysnimada iyo waxbarashadu inaanay isku lahaynba saameyn aada u sii weyn ay ku xiran tahayuun gabadha awoodeeda iyo sida iyada u manaj karaynaysa timekeeda soo haddaad qoys yeelatid wax dhashid hooyo noqotid there is no reason aad yani uga dhigatid sabab qoys baan yeeshay sababtaad waxu baranaysa inaan ugu xanaaminsanahay wax ugu weyn inay tahay inaad naftaada ku horumarisid iyo ubadka dunida kusoo kordhinaysa marka markaad qoyskii samaysatid haddiiba aad tiraahdid waxbarashadii baan ka hadhayaa taas macnaheedu wax weyaan adiguna wixii aad soo waday oo dhan way baaba-ayaan ubadkaa dunida kusoo kordhinaysayna waxbarashadii aad baratay saameyn kuma yeelanayso marka anigu waxaan aaminsanahay qoysnimada iyo waxbarashadu inaan wax saameyn ah aan isku lahayn laakiinse ay ku xiran tahay uun qofkan sida u manaj karaynaya noloshiisa iyo timekiisa sidoo kale dee gabadha qofkii nolosha la wadaagtayna saameyn buu ku leeyahy isagii haddaanu laba fahmayninba waxbarashadan taasna waa caqabad kale waxaanse anigu aaminsanahay mar hadday gabadh gabadh waxbaratay active oo caqli iyo maskax badanay tahay inay qofkan ay la nooshay xataa ay ka dhaadhicin karto yacni mar hadday si sharaf le waxu baranayso inaanu problem ku noqonin qoyskeeda waxbarashada dumarka oo kale inta badan maxay ahayday tayo fiican ma yeeshaan amba way ka hadhaan oo kale inay ma sii wataan taasoo kalena maxaad odhan kartaa waxaan odhan karaa horta walaal inanka dalkeenu inta badan uma diyaarsana in haween ku helaan waxbarasho ka tayo badan ta ragga oo kale because of yani ninku markuu waxbarto naftiisa ama ugu badnaan qoyskiisaba waxu bartay laakiin gabadhu waa innakayn idhaahnaa yani gabadh waxbaratay waa qoys waxbartay ama qaran waxbartay weeyaan marka waxay ahayd in timeka iyo qualityga lagu bixinayo waxbarashada ragga ay ka badnaatato dumarku marka horta caqabad xagga mashaakilaad xagga dalka ayna u haystaa caqabada kale haystaa aqoonta dumarku inay tayo yeelan weydaan waxa ka mid a marka horeba dhaqan ahaan uma diyaarsanin gabadh hableheenu inay gaadhaan heer waxbarasho sareeya
caqabadaha kale in aaminsanahayna waxaa kamida yacni dumarkan laftirkooguba wax iskala qabsadeen environmentkan aan laga qiimeyneynin gabadha aqoonta leh. Kadibna waxay arkaysaa boqolaalyada ka horeeyey ka aqoon badnaa aqoontooda aanay tayo lahayn. Kadibna waxaa laga yaabaa inay disappointed ay dareento niyajab halkaas kasoo wajahay. Waa hagaag ayaan sidee loo soo saari karaa ilmo tayo leh? Ilmo tayo leh horta wuxuu ku xidhan inuu helo hooyo aabo tayo leh. Yacni tayana markayn ka hadlayno wax weeyaan dhisan dhan aqoon ahaan, dhan diin ahaaneed, dhan akhlaaq ahaaneed, dhan yacni horusocod nololeed leh. Marka ka horba intaanay labada qof isguursani wax weeyaan inuu qof walba dhankiisa ka fikiro qofka nolosha la wadaagaysa saameyn inteeleg buu ilmahaaga ku yeelanaya tayadiisa. Markaas waxaa dhacday nin baa wax la yidhaahday, nin buu tagay markaas ku dhaahday waan guursanayahay ama waan guursaday, waxaan u baahanahay inaad ila talisid. Kasi wuxuu ku dhaadi talada waad kasoo dib dhacday. Caruurba ma haysan ninkaasi waqtiga, laakiin sababta ugu lahaa waad kasoo dib dhacday waxayd ka hor inta aanu guursan bay ahayd in u diyaar garoobo helitaanka hooyo kusoo baxaysa. Tayinta ilmihiisa marka inta badan inaka dadka ilmaka isguursanayaan kama hadlaan caruurta. Qof walba isagoo dintiisa isaga wata buu nolol samaysta. Marka ilmo tayo waxa loo soo saari karaa marka horeba inay labada qof diyaar u yihiin inay helaan yacni soo saarista una diyaariyeen inay soo saaraan ilmo tayo leh, aqoon leh, akhlaaq leh, sharaf leh, dunida wax kusoo kordhiya, iyagana anfaca, isagoo naftiisa horumariya, dee dunidana wax kusoo kordhiya. Marka ugu horeysaba waa inay hooyadu weliba ay diyaar u tahay courses qaadata, waxbarata, iyadoon waxba bedelinba inay noqoto hooyo soo saarta ilmo tayo leh. Waa hagaag. Tayada waxbarashada ubadkeenu faa'iido intee le'eg bay u leedahay caruurta oo kale? Walaahi walaal horta manhajka dalka yaala inta badan ma u diyaarsana manhaj tayeysan oo caruurteenu wax kusoo, innaki baaba hadda dee maxayna diyaar u aynan dhisno system waxbarasho oo wanaagsan. Marka caruurta inta badan waxaa saameysaa waxa laga yaaba ilmi inaanu helin manhaj tayo leh, waxbarasho tayo leh. Inta badan caruurteenu waxyaabaha mashaakilaadka ku keena waxaa kamid inuu sababa dhigtayba dhowr iskuulo kala manhajyo duwan, kala luuqada duwan. Marka aqoontii ilmahani baranayateedeed aad bay u lumaysaa. Marka si loo helo ilmo aqoontiisu ay tayeysan tahay, marka hore waa in waxbarashada dalka taala la tayeeya. Taasina kale waa wax boolansiyo dee ay dowladda iyo shaqsiyaad iyo cidda iskuulada mas-uulka ka ahiba inay u diyaar garoobaan ay muhiim tahay. Soo kale waalidka laftirkiisuna inuu mas-uuliyad iska saara ilmihiisa oo yacni aanu ku hadlayn inuu iskuul iyo macalin keliya, laakiin isaguna doorki waalidnimo u qaata. Even haddaan waalidkaas waxba baran, waa inuu diyaar u yahay inuu ilmihiisu noqdo ilmo helay waxbarasho tayo leh. Dhanka waalidnimo inuu kasoo baxo, yacni ma odhan karno waalidnimada wax weynaad ilmahaaga iskuul geysid, lacagna ka bixisid, dhar qurux badanna u iibisid, laakiin wax weeyaan internally inaad dareentid ilmahaagani wuxuu dareemayo, kana fikirtid yacni next 10 years ilmahaagan siduu noqon doono, nolosha xaggu ka geli doono. Markaas ilmahaagu helo waxbarasho tayo leh, waa inaad adigu doorkaaga waalidnimo qaadato. Anigu sasaan aaminsanaa. Waa hagaag ayaan. Maxay muhiim u tahay waalidka iyo hablaha oo kale inta badan in hooyooyinka iyo habluhu xiriir intee le'eg ka dhexeeyo? Wallaahi horta waxaan aaminsanaa waa su-aal aad u muhiima. Dhaqan ahaan umaynaan baranin in yacni xidhiid wanaagsan ka dhexeeyo hablaha iyo waalidkood. Si guud way fiican tahay in caruurta oo dhan iyo waalidka xidhiid wanaagsan ka dhexeeyo, badde inanta iyo hooyadeed waa wax ugu muhiimsan ee gabadhu u baahan tahay. Anigu aaminsanahay shaqsiyan yacni xidhiidka hooyadeed iyo siduu yahay, yacni mar ay inantu markay yartay ay hesho sabood xagga hooyadeed ah, yacni waxyaabo badan bay kaga badbaadisaa. Waayo hooyadana khibrad bay leedahay, waqti badan bay soo jirtay, waa qofka keliga ku kalsoon tahay. Marka hooyadii haddii qaadan weydo doorkii saaxiibtinimo, waxaa dhacaysa inantiina inay saaxiibka ka raadsato yacni meel ka baxsan guriga exactly. Kadibna waxaa dhacaysa in hooyadii mar walba ka fikirto xagee qabatay, xagee ku maqan tahay, yay raacday talo, maxaa talo ku dhacay. Marka anu waxaan aaminsanahay hooyo walbana aan halkan fariin uga diraya, even hablaha aan hooyooyinka noqonin, in inantaada xidhiir saaxiibtinimo aad marka yartahayba ku bilowda ay ku caawineyso adiga noloshaada. Waayo waxaad kaga maarmeysaa yacni ka fikirka badan ee talo nolosheedu maxay ku sugan tahay, iyaduna exactly xaggee ku maqan tahay, talo xaggee raacday. Waa inay hooyadu samayn kartaa xidhiir saaxiibtinimo qoto dheer, inanteedu ay wax walba u sheegan kartaa iyadoo xidhiirkii waalidnimo halkiisa yahay, haddana aanay inantaadu u baahanin saaxiib kale.
iyadana support ba oo markay haysato hooyo caawinaysa nolosha saacidiisa la talinaysa dhirigelinaysa waxaan aaminsanahay waxyaabo badan nolosha ay u fududaanayaan saaxiib kalena uma baahanaysa maanta hadii caqabadii ku dhacdo waa inaad noqoto qofka ugu horeeya maskaxdeeda ku soo dhaca exactly tiraado hooyadiiba maanta yacni problemka ay haysata ay sugi karwada intay ku imanso kula wadaagiso waayishiina inaad tahay qofka ugu horeeya problemkeyga la xalinay hadii aad yani sameyn wada xiriir saaxiibtinimo wanaagsan dee dad kalaba hogaaminaya nolosheeda marka waxa dhacaysa in inantaad iyo 20 jir ah aanad yani kalaba hadli karinba wax ka baxsan waalidnimadeena marka marka hore baan waxaan inantu markay 6 jir 7 jir 8 jir 12 jir ay tahay soo sameysid xiriir qoto dheer saaxiibtinimo wahagaag ayaan adiga fikraan maxaad ka aaminsan tahay inay gabadhu shaqaysato iyadoo qoys leh ani waxaan aaminsanahay dunidan waxaan niraana Afrika ku noolna waliba inaan argiisa ka sii noolnay marka financially stable minihiin run marka laga hadlo yani qoyska hadda jira yani way adag tahay in la helo qoys financially hal qof keliyaad inuu shaqeeya ku filanta marka anigu waan taageersanay waana aaminsanahay in gabadhu shaqaysato mar haddaan caqabad ku keenayo qoysnimadeeda waa hagaag ayaan dhaki ubaskiyo waxaan ku noqon doonaa caruurta sida lagu ogaan karaa ilmuhu inuu ku fiican yahay waxbarashadan u dhiganayo iyo in kale walaal horta waxa lagu ogaan karaa dadku waa laba qaybood waxa la leeyahay dadka qaar waxay ku fiican yihiin waxbarashadan buugga iyo qalinka ah dadka qaar waxay ku fiican yihiin waxyaabaha technicalka inay gamcaha wax ka qabtaan wax ikhtiraacan creativity wada ayaa hay'a marka waxyaabaha lagu ogaan karo ilmuhu inuu waxbarashada ku fiican yihiin kale wax kamid ah at the age of yani ilmu waxba wax hadli karo 3 jir 4 jirba wa dareemi karta ilmaha ku fiican wax barashada iyo ilmaha kale hadii uu ilmaha si haysto waalid soo jeedo oo waqti ku bixinay ilmihiisi waxa laga yaabaa ilmaha 4 jir wax barashada ku fiican inuu markasta raadiyo buug iyo qalin ama yani caruurta guriga joogta oo kale markuu arkayo wax dhiganaya ama wax akhrisanaya inuu la soo fadhiisto halka qofka kale ilmaha yani ku fiican dhanka farsamada iyo waxaasi markasta jacaliin wax sameeyo kale hadii guriyahan u fiirsatid wabad ka arki kartaa laba ubado walaalabad arkaysa isagu midu yani iyagoo yaro 6 jir 7 jir haday doonaan uu midu yani wax furfuray record furfur saacad furfur wixii uu arkabu furfurayo halka mid kale uu isagu buug iyo qalin uu sito marka kale ilmu markuu yar yahayna waa lagu dareemi karaa waxa si fiican u soo ifbixi karta ilmu markuu waqti marxalad wali primary-ga uu soo gaado marka inta badan mushaakilaadka jira wax kamid ilmuhu hadaanu helin waxbarashadii munaasibka isaga ku ahayd waxbarashadaas ama technically ha noqoto ama ha noqotaba waxbarashadan tiyarigeenu dhiganayna yani waxa dhacaysa inuu ilmahaasi niyajabo haduu markuu niyajabana waxa dhacaysa inuu hadafidii noloshiisa oo dhan ay baaba'aan markaan waxaan aaminsanahay marka hore caruurta yaryar yihiin waa in yani la fahamsiiyo lagu beero dareenka inuu ilmahan sheegan karo horta wuxuu rabo hadii aan waxaan ku fiicnayn waa in lagu beero waalidka ku beero inuu ilmahan oran karo anigu waxaan kuma fiicni waxa maan ku fiicanahay waa in ilmaha lagu beero dareenka ah inuu horta ogaado isagu gudihiisan wuxuu dareemayo talabaad kale lagu ogaan karana waxa kamida yani de marku ilmahaaga u fiirsatid daily life-kiisa la socotid noloshiisa gaarka ah la socotid waxa dhacaysa noloshiisa aad focus kareysid inaad ogaatid wuxuu ku fiican yahay marka anigu ma aaminsani fikirkan ah in ilmo kasta inta iskuul la soo qoro lagu khasbeeyo jaamacad dhamaysto ma fahamti marka waxaan aaminsanahay in ilmo walba halku ku fiican yahay ama wuxuu isagu jecel yahay lagu support kareeyo anuu fikirkan taas aan aaminsanahay waagaag ayaan wax kaga jirnaa bartamaha ambaba gabagabadii aynu ku dhownahay barnaamijkeenii marwo kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaligaad barnaamijka soo siisay su-aasheenu dambaysay noqon doontaa su-aashanu maxaa ka caawin karaa gabadhu inay waxbarato oo kale waa su-aal walaal aad u muhiima inta badan hableheena wax guri aanay inan qalin jabisay joogin uu yaryahay haddana inta badan hablaha waxbarashadoodu waxbar aqoon yacni saameyn saa u sii weyn leh yacni way adagtay inaa la helo saan waxaan aaminsanahay yacni marka hore dumarkeenu inay aaminaan weeyaan iyagoo inay waxbartaan waxay ugu muhiimsan qofka cidda ugu muhiimsan horta ka faa'iideysa inay nafteeda tahay waxyaabaha ka saacidaya gabadhu inay aqoon tayo la wanaagsan heshaan wax ka mid a inay horta mijaal keliya aanay ku koobnaanin yacni inaanay oran iskuol baan dhameeyay jaamacad baan ka baxay laakiin waxba ma ka garanayo diinta waxaa laga yaabaa hablaha qaarkood in yacni
أني جرني نبى يعني وح أدين تكو سابسن أو ده إسلام نمدى جودو مركا لقي ما تو مركا أنا ورتو حنا مسن وح أقوم مهمسن جبار ده وح برشة ده نهارو مرين كراني تاعي إن يدو ماد والبارانس هادنا دين تاعي أقوم في عنو يالتو بيزك كل وحياة بيد أباح عن تاعي أنا قد أضرب فريسن قدب كلا بعض أنا مسن عين جبار ده ساعدي سنو حكم بدا إن جبار ده سديارو تين مر بلا تشان قادو سبيدل كأقوم ده الدنيا كدا عيا يعني السوشيال ميديا استعمال سكلي فوكس كرينون ان فيسبوك ايو محلي لكن اي مره بلا كان قادي كرتو سبيدل كاقونيد وحي حيد قف البمجال بولي حي قف با يعني كتخصص انجينير قف با برتي يعني ميديسين قف با يعني مثال ادو برتي ها وانا يعني مره با سبيدل لده كو يمد الله سبحان كرتا وحا كلا عاوين كرن وحا كميده وحا اوو مهمسان وانا غبر وحا اخريدو runtii aan amsanay in xayaaba ugu badan ee dumarka qoontooda ay tahay u yeelan weeyday ah gabadha hadaanay wax akhrin oo ne hore u socon wax noqonaysa oo qof ku xiran maqsin yar oo madow kadibna maqsinkaas uu ku qanacsan inuu ku dhex jiro dumarkadu wax akhridid yaani wax ku furmay albaab badan aqoontaadu wax noqonaysa mid aad u faa'iido badan xayaaba kale caawin kara aqoonta dumarka wax kamida mar hadii uu inta badan guriga u badan yahay in ay yaani tayeeyaan wax barashada online ka ah ay bartaan website-yada online-ka wax lagaga barto iyadoo gurigeeda joogta ayaa bay qaadan karta intaas oo koorsi intaas oo shahaado een waxyaabo badan ba jira haddii gabadhu diyaar u tahay inay wax barashadeeda wax barasho hore u socoto oo tayal ay noqoto saaciidaya waxaan si aanu aaminsanahay yaani isku soo wada dub waxa soo dhano hadafku ugu weyn waxa weeyaan inaad adigu aamintid inaanad ku qanacsanaanin degree yar ama secondary yar ka baxday laakiin aad aaminsanaatid adoo gabad muslimado Soomaaliyeed oo sharaf loo asturan ah inaad hadana een dunida aqoonahan wax kula qaybsatid mukaanu gudisan aaminsanaa waa hagaag daawadayaal inta waxna ugu dhamaaday barnaamijkeenii maruu een ayaan aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waqtigeedii barnaamijka soo siisay ee daawadayaal intaani barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono waxa idin kaga tageynaa sidaayo maca salaama thank you.